aan dib ugu laabto wararka magaalada Jigjiga. Shir muddo laba ciisha waa tashiya u socday beelweynta reer Fiqi Cumar oo qayb ka ahayd xaflad caleemasaarka guud ee beesha Sheekhaal ayaa la sheegay in halkaasi uu ka dhacay. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, wariyahayaga kale ee magaalada aan dhehee ee Jigjiga, Sacad Abbas Cali ayaa ka warramay. xafladdani caleemasaarka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, isla markaasna lagu caleemasaaray suldaanka guud ee beesha Sheekh Cumar Diin uu qudo Fiqi Cumar, waxaana loo caleemasaaray Suldaan Cabdi Cali Axmed. Munaasabaddani caleemasaarka oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyey ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalo taariikheedka qadiimiga ee xarunta ismaamulka dowlad deegaaneedka Hareerida ee magaalada Hareer. xafladdani caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin waxgarad, abagadayaal, dhalinyaro, haween, qurbajoog, dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba beelaha reer Fiqi Cumar iyo marti sharaf kale. waxaana halkaasi ka hadlay badiba salaadiintii iyo waxgaradkii abagadayaashii ka soo qayb galay xafladdani. mar weyn iyo mudanayaal dhammaantihiin soo dhawaada soo dhawaada, mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamantihiin meelihii aad ka kala timaadeenna. insha allahu ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabadii caana inaad ku noqotaan, idinkoo nabad qaba, hooyadii aad ka timaadeen inaad ku noqotaan. waxaan meeshan isugu yimid walaalo muddo badan kala maqnaa, wada dhashay, magacooga la yidhaaho ilmo Fiqi Cumar, qaybi waxay ahayd qaalu baa la yidhaa, qaybna waxaa la yidhaa sheekhaash baa la yidhaa, qaybina waa hirniinta. qaybo kale oo ani noo imanna way jiraan oo ka mid ah uraagada, qoladii kale ahay wallo, qaybo fara badan oo kale oo ani noo iman baa jira. nasiib wanaag saddexdaasaa maanta isu yimid. kolley farxadda dadka maanta isugu yimid meesha reer Fiqi Cumar, magaca Fiqi Cumar ku midoobay ee walaalaha ku ahee aabba kaliya uu ku dhalay, farxaddooda ayaa maanta hadalkiiba uu iga kala fakaday. waxaan soo dhaweynaynaa oon caleemasaaraynaa suldaanka beesha reer Cumardiin. runtii Cumardiin aagalaynu ku noolahay wuxuu ku leeyahay taariikh, waana suldaan reer Fiqi Cumar. wuxuu ka mid yahay suldaamada reer Fiqi Cumar, wuxuu ka mid yahay suldaamada Soomaalida, kuwa Oromada, kuwa Hareerida, kuwa Islaamka. saldanada reerka waa lagu fuulaa jagada, laakiin ummad oo dhan buu u yahay suldaan. taa in la aaminaa fiican. aad iyo aad waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay ku xiltiro, ku kalsoonahay oon ilaalinaynaa nasabada iyo dhalashada, waxaan ilaalinaynaa dhaqanka iyo walaalnimada oonaan midna ku gabadfulaynin. halkan waxa aan isugu nimid caleemasaarka suldaanka reer Cumar, waxaana isugu yimid dadka Hareerida ama dadka Sheekhaashida ama dadka Qaaluuda. marka sidaa darteed maanta calaamasaarkii ayaan isugu nimid, sidaana waanu ku calaamasaaraynaa. ilaahay ha ka dhigo hoggaankii dadkiisa sidaa loo doortay ugu howlgalay u mudeeya. adaygii Sheekh Cumar Diin lahaa, kii Isxaaq lahaa, kii Sheekh Abdaal Ibraahim Sheekh Cumar Diin lahaa, adaygoodii Allah ha siiyo cadaaladda, Allah ku sugo innaga iyo ummadda loo doortayna kuwii u la shaqeeyay la howlgal Allah ka dhigo. ilaahay ha dardaamaha ka ilaaliyo, innagana Allah ajra inaga siiyo. ilaahayow waanu ku barinay qalbi midaysan oo saafian kugu baranay. ilaahayow suldaankaa Suldaan Cabdi xilkii loo doortay ilaahay ku astur. ilaahayow adigu garab qabo, ilaahayow xaggaa ka taageer, ilaahayow ummaddana kii mideeya la mahadiya ka dhig. ugu dambeyntiina suldaanka cusub ee beesha Sheekh Cumar Diin, Sheekh Cumar Diin uu qudo Fiqi Cumar, ayaa hadallo mahadnaq iyo bogaadin u badan ka soo jeediyay halkaasi, sidoo kalena codsaday in loogu duciyo xilka culus ee loo igmaday. waxaan leeyahay alxamdulillah, alxamdulillah, horta mahad waxaa iskale ilaahay weynaa in abuurtaa iskale. tan labaad waxaa iskale hoggaankan fatraalka ee maanta Itoobiya, kaasaa tan labaad iskale. tan saddexaad waxaa iskale waxa weeye hadda kolkaan dhinac u kacno beeshan yacni maanta halkaan ugu soo kulbisay ee reer Cumar Diin, iyaduna mahad bay leeyihiin. tan afraad martidan ballaaran ee halkan isugu timid gebigoodaba yacni waxa weeye mahad weyn baan u naqaynaa. abaagada leh, suldaanna leh, damiinna leh, garata leh, af kastaba ha ku hadlaan, hereeri leh,
من اف سومالی لی آرامالی و مهد بان آهینا و هن مهد نقینا و حانا ندکو عدسانینا المان تدکو عدسانیا این اد الهی ای پردان این حلکا لی ساری الهی کرب ای کرب کرو اسکو سو ودا دوبا مگالا قدیمیت که تاریخ دفاع وین لی ای هرد ای مرتی گلی سی مرکی اوه ریسی عبد شروینا ها ودا تشگا بیلا رفق عمر ای دیگانا دا هریری دا سومالی دا ای آرامادا kuwaasi oo muddo laba maalmood ah uga socday shir wada tashi ah magaalada Harar ayaa waxa uu ku soo idlaaday guul iyo safgarad shirkana ayaa waxa uu daba socdaa shirar wada tashi iyo isbarashada beerweynta Rafiq Cumar ee dalka Ethiopia oo horantii sanadkan ka qabsomay degmada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Saad Abbas Ali RTN magaalada Harar